xogeyaha <laughs> fulinta urur goboleedka igaad ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro magaaladan muqdisho waxaana la filayaa in kulamo <laughs> uu la <laughs> qaadan doono madaxda dowlada <laughs> ee federaalk soomaaliya xogeyaha fulinta urur goboleedka igaad ditor workene gabiyuhu ayaa waxa uu horay walaac uga muujiyey isbedeladii ugu dambeeyay ee u dhexeeyay ee jamhuuriyadda ethoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk soomaaliya waxa uu sheegay in igaad ay si qoto dheer ay ula socoto xaalada waxayna aqoonsan tahay saameynta ka dhalan kartaa xasiloonida gobolka madaxda dowlada federaalk soomaaliya ayaa la filayaa in uu maanta uu kala hadlo arrimo quseeya dhinaca iyo xiisadda mandiqadda ka taagan gaar ahaan tan u dhexeysa ethoobiya iyo sidoo kale dowlada federaalk ee soomaaliya xogeyaha fulinta titorwekene waxa uu soo jeediyay kal hore madaxda ururgoboleedka igaada in gacantaah lagu dhigo xaaladan waxaana uu ka codsaday labada wadan ee walaalaha in ay iska kaashadaan sidii xaalada nabad iyo is afgarad lagu xalin lahaa iyadoo la ilaalinayo qiyamka la wadaago ee mideya qoyska igaada wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn soomaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worlen adeega adeega